waxaa laga dareemayaa suuqyada xirgaha qaxooti gardhaab mashquul aad u baahad weyn iyadoo food ay nagu soo heysto maalinta ciidul fidriga dadka ayaa waxay isku diyaarinayaan maalinta ciida waxayna gadanayaan dhar sidoo kalena ay caruurta u iibinayaan dharka ciida ee sanadkani soo baxay waxaa mashquul ah inta badan suuqyada xirgaha dhadhaab gaar ahaan suuqa xerada qaxootiga xagga dheera oo aad ay dadku u gadanayaan dharka dadka tukaameysanaya suuqani waxay tixgelinayaan rabitaanka caruurtooda waxayna ay u gadayaan dooqa ay caruurtooda rabaan waxaa ka mid ah dadkaasi cawil guure khaliif oo u iibinaya caruurtiisa dharka ciidda waxa uu la hadlay t v ga caalamiga universal xilliga uu ku sugnaa suuqa weyn ee xerada qaxootiga xagga dheera bismillahi raxmaani raxiim anoo cawil guure khaliifa waxaan suuqa xagga dheer maanta u yimid aniga ilmahayga inaan iibgeysanno maadaama iidda inay ka xigto maalmo yar oo kooban waxaan saaka usoo baxay magaa suuqa ani ciyaalkayga waa soo dhaqaanaywaxaan u gadgadayaa qalabyada waxyaalahan lagu ciyaaro sidii dharkii bistooladooyinka buufinta waxyaalahaasoo dhanaan gadanaya ciidan iyo ciidda farqi badanaan u dhexeeyay waxyaala badan oo ciyaalkii wada haysanin baa hadda wada helnay ciid walba waa ciiddii kasii dambaysa waxaana la'arkay ciid weerun baa soo baxa ganacsatada ayaa dharka ka kala keena muqdisho iyo norowiya waxayna dadka gadanaya ka iibiyaan qiimo kala duwan ganacsatada ayaa tilmaameen in xilliyada ay ciidda tahay maalmaha uga faa'iidada badan suuqyada lagu iibiyo dharka markaan dadkana waxaan u keennaa waxyaalaha quality leh iyo waxyaalaha fashion oo markaa socdo oo 2018 oo kale sanadkan dharkii lasoo diray oo lasoo hagaajiyo kale ah marka itemyadaasaan u keennaa aada ugu qanacsanyihin marka naga gadanayaan dadka maamiilka dadkaasa waxu kala mawarana ama aan calaaqaad ku kala yeelanana waxaa ka mid a badanaa dadka waa u nuglaanaa dadkii waa dan yar shaygii aad muxuu ahaa lacag qaaliga ku soo qaaday kale ninbaa wuxuu ku dhigayaa intaas iga sii ku leeyahay laakiin waxaan fiirinaa qofka labada shay saddexda shay uu naga qaadanayo ama dadka la socdo oo saaxiibadiisa iyo kastamanimadaan qiimeyna ee badanaa lacagta tirada badan oo alyoonka maxamed cabdinuur cabdullah universal t v xeryaha qaxootiga dhadhaab ee gobolka waqooyi bari